madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu kulan uga socdaa hoteel ku yaalla xerada xalane ee xindaabka garoonka aadan cadde ee muqdisho. Kulankan oo u dhexeeya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee shanta ah iyo beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa iyo sidii loo xalin lahaa. Dhinacyada kulmaya ayaa sidoo kale waxay kulankoodan uga hadlayaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo inuu ka dhaco teendhada fisiyoonikaas oo looga hadli doono isla arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamulada galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa horay isfahan uga gaaray shuruudaha madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu xureeyeen ka qaybgalka shirka guud ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa shanta madaxweyne dowlad goboleed ku booriyay inay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo in markaasi dalka doorasho lagu midaysan yahay ay ka dhacdo. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayso in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay heshiis rasmi ah uga gaaraan khilaafka ka taagan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.